labada dhinac macallimiintu runtii aad u diyaarsan yihiin macallin cabbe ani waa xuseen maxamed sadaf oo yeeti doona si walba aad u gorsoor yahay sayri waa ku dhabaajay baaska kuwaad ee qaybta kuwaad ee ciyaarta waxa sameeyay kooxda kubadda cagta junior muqdisid kala fursad ay staan markan muqdisid kala bana ka la soo dhigo ali si aan garto markan fursad fiican maxamed amiin sidee tabaga lu jira tarbad kulo babba banaaka babba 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 wala soo tur markan fursad ay staan markan jeeyo golay nasri ya qabsaday wala soo tur gees kala tiyaasmo banaaka babba babba ali si aan garto ajwaab oo ciyaar yaanu guracay markan fursad fiican ya salaam maya sidee tabaga lu jira guray maya fursad fiican ya salaam go ciyaaryaan ismaaciil ayaa ugu dambeyntii shabakada gaari gooli wacbay oo ciyaartoo ka dhigay daawadayaal ciyaaryaanka lagu magacaabo ismaaciil ayaa waneel ka dhigay gooli wacbay oo ciyaartoo ka dhigay kubad markii hore isku soo dhacday kubad markii hore cabdiwaab darbada oo tuuray saaxiibkiisa shiiqa oo tuuray ugu dambeyntii ismaaciil ayaa ciyaarta ka dhigay waneel sheekana waxay noqotay daawadayaal gooli waxba jeyaal warkacaya mccis kale calosha kubadil soo gaarsiy axmed calosha yaa calosha axmed calosha calosha ku dhex qaatay ciyaareena dhulkaysatay banaan garsari yaa salaam baba banaanka babbbbbbbbbbbbb xamsa khasaari mc yaa salaam zeytamanka waa la soo dheeray il joko fanito muqdisid galaab ayaa guul ka gaartay junior tjeyo.